نحر كأنون من نيميشن وحويا حلبان نادي قبل كأوضا أنو قبل كأوضا البنك صوبحون دور شدك قلي قورما وحبادن بانكي مركا دادبا كاتيدا مصيبة دا عباي لبرهيرو صومالية هدى إيمان تودا قدعيان ودا فريستان كسد حادن باك حناقي وبروبلم يا صومالي يسي كده بورسات شوغو ودا فردية أي داد بداني كدي دايا وحاني نيشي غينا قولادا كدي دايساي ولي غيوا ودا شوغينا بلايا دا نقو تحبتا سيدا نور تحوري كيسي إذن كون بايا هاي لكن وانفا أمني وحوي مارك الله عن عيسي قد بورسي قد دنو حان دا وي كان نصيب درنجي مارك إلهي جار كي يجي كردي سعد موسى سعد موسى مارك إلهي كردي جار كي يجي وان أيام درنا وحان دا ما دقلية مدفلة أيام ملاهي نيد داملة أيام نيد داملة أيام مرمر السيدة إن رجع لي ده قبضة يرير ما أنت دونايا إن أي الله يدي يقلي مصبيح كسوق هذا يهر جيسة أو ليه ده قبضة يرير أو كبير الدتكي دتكي إلى هان اللي يدي ديوان قال أنت حقا كقال حقا كقال مركا يسوق قالنا دوم أربعة كو سدى وصو عدين ديوان قلتا كدالي كوهرادي كدعي وحال يابلي ها وحال يابلي ايه وادو قيدين ديوان قلنتي قبل كعوض الكبلة بانتي تي مركي وقور ريسي واكوي ويراري هديتا سلطان كي هبين غري هدلي سلطان سبيستي ومقع عن قرنين ملاوة تركيا وحال مقع يا عن قرنواي سلطان إدل أو شيكتي سلطان كجود سعد موسى أنك سلطان كجود سعد موسى حنو نقلنا سلطان حسن أو أبك إسير وها كي مصبح دولة دقالمي كيرا أنتينك أو كذب كان سلطان سبيستنا سلطان ماها سلطان كو هدو قرقاتو دقن كصومالي دا وكبحسين وكي محكمة دلتك هدي وليبا محكمة دي كود عضو الله حكمانا سلطان بما هدنا وحو يدي ودن كودن وان وضا ليح إلا الله أنت عوضان ليح سبب يستو بني أحمد كما وحو شقيهاو ويقا دادو جبانطا ويقا يسو إليدي والله يسو حي يا الله ولحدن دقمو ايه ير ير لحدة قوبة لحدة قوبة محاي نقو كديدي إلهي مصبحي مشرح مدعوين الدوني ايه الضل ديقى يحوق سعد موسيد مقالة ودى الشوقي ايه حوق الضل ديقى ولي برير كان نوح اسماعيل ليدا ايه حوق ساري محان نوح اسماعيل ورالانا هين تطوض الدشانا هين محاي وحنا دعيا لمجلو ماشي محاد وقتي ان قالوا دو دو دون دلوشين ما محدن بها كو جرتي يا دهب كبدن ديوان قليني ما كو جرا ماشي بالنور شيغا وين نوض داقي كرتا دي دهب يا معدني دائما كو جرا نو شيغا حنيني شيغا يا سبيستو بينو احمد انغو منهن انغو وحان هاي مدح وين الدرين مدوبتر بانا مدحوينا دروا غرغوريا كي شهر مدلوك دروا قد بورسي ما حد دروا يساقة إيه مركا أنغو أنغو وحانا حي مدو بطر منهم بنو أحمد واتي سياسة دي يهلقن كي أدوس لنك سوق قليسي إيسونا وادد اسكم معانا وان اسكا قادنا أروي جبئنا أرمان كانوا هيل النان هيل دمبي مجيو هيل دمبي مجيو مجرتو إن ليس احتراما هدك هدي خسارة كفائد نوان كو خسارنا هل جنكي إسانم إلا شيء ماها إسانم أردن ولدا لحظة قوبود لغا كريلايان سيبا كسي خسار وحان أباقيا دادك الرئيس ومال الله
shirka aan qabsanay waa kii garxajisku shalay uu qabsaday wax eebi kuma jirto soomaaliland shirka way qabsan kartaa midda kale reerna reerkama xoog roono markay balaaya dilaacdo yaa waa la isbilili qaysan kuwa aad moodayso inayna waxba ahayn unbaa xaafadaha kuugu soo galiyo dadkana ka hadlayn aqal kasta waa lagu ooyi hadday balaaya dhacdo aqal kasta walla waa lagu ooyi midda kale waxaan la yaabaa ree awdal waxay u haystaan soomaaliland dowlad soomaaliland ayaan inagu haysanna nin khabiir oo sheekh haygaa sheekh axmed yaasiin iyo rag kalean waa dhaweynidi waar nimankuba maamul goboleed soomaaliland bay isku haystaan innagiina dowlad soomaaliland ayaan u haysanna hadday dowlad soomaaliland yihiin cadaaladay samayn lahaayeen dadkay xaqsoori lahaa hadday dowlad yihiin sidee maamul uunbay u dhaqmaa maamul goboleed inta wanaagsan ee ree soomaaliland kuma jirta laakiin waxaa layniga sugayaa garxaji soo weer lixdaa goobood maxaad ku haysatiin inaad tidhaahdiin aaway carabkii xaquuq dirirka ahaa aaway ciidagelihii saldanada ciidagala isaaq oo dhan hayay war ma had balaayo hor la qabtay leedahay daba la qabta mal ciidamadii baa la geeyey waa la soo qaxiyey dadka iyagii ciisii gadabuursi way soo qaxeen iyaguna way diyaar garoobeen itaal meelow dhigaba haddaadaad u bam haysato ood kaara haysato oo cadaalad darraad ku dagaalamayso dhagaxa ayaa yaa dilay waa yowmal bader midda kale waxaan la yaabay waxaan maqlaa uun ciidamada israa'iil ayaa degaamaynka wada dhulka falastiin war goormaad innikuna israa'iil noqotay annaguna falastiin aan noqono goormaan falastiin noqono dad reer soomaaliland oo wada degan ayaan isku haysannay oo sharaf iyo cisi gacal iyo xigaalo wadaaha cid naga kii xigtay ma jirto laakiin ilaanaa musnaanta xalay wuxuu yidhi muuse biixi xaggaa waxaa lagu yaqaanay hanjabad laguma oqoon gobolka awdar ducaa lagu yaqaanay ee inoo soo duceeya adiguna madaafiic baadna marin annaguna maan kuu soo baxay weliba ducaan kuugu darnaa caqligii madaxweyne doonayay maaha kaas maaha garashadii hagaagsanay ee dadka soomaaliland dadka soomaaliland ku wada tashadeen ay walaalku ahaayeen ma waxaan ku gebagabaynayaa sheekh axmed yaasiin baa iga dambeeyo waxaan ku soo gebagabaynayaa haddii komishanow xeerkii diiwaangelinta u dhignaa ad raa'i weyn iyo distoorka iyo waxa yaalla shuruucda soomaaliland u yaalla waxaad ku dambayn komishankii kenya ee lakala googo-ay haddii dowladda iyo xisbigaa kulmiya ee mutadarifka ah ee balaaya horseedka ah ee muusena hogaamiyaha u yahay ay waxaa ku dhaqmaan way kala tegi nin walbaa xaafaddiisuu tegi ee ninkii dhiil ku lulanaya kii gaaja ku disha xaafaddiisa iyo kii dharaga ku dilab waxaad u socotiinna waan ognahay bad baad u socotiin waa halkii cabdulqaadir xildhibaanke badda sayle iyo lugayo iyo giddi iyaa iniga xiga tabarbaraad iyaa iniga xiga waxaad doonaysiin dekad inaad samaysatiin waagii baan ku idhi qoladan samaroone reyaabtigaya waar lukayaan dhisayna lukayaan dhisayna waar nimankii waa laa inagu xasuusinin berrey odhanayaa awoodan ku dhisna jayna ma lihin iyaguna ma dhisi karaa ciisiya gadabuursi haddaan isku degnana ma dhisi karne haynagu xasuusinin berrey odhanayaan lukayay dhisanayaan haa annaguna ceel sheekhan ka dhisan waxaan la yaabay naag heesta ayay naagta weriye nimco sabir qaato intay u tul dhigtay biijka eel sheekh iyay tiri ka hees iyaduna way waraysanaysa macno badan bay bixinaysaa weriyena weeye waxay tidhi halkaa ka tul hees annagaale marka waxaan leeyahay imika waxa dhul laga qabsaday ceel sheekh waa diyaar duni idil oo la haystay ayaa rugmatay suuriya maanad ogayn ciraaq maanad ogayn liibiya maanad arkayn waar indhahaaga maxaa
maxan jaasaara war sidii aan ahayn iyo noloshii aan ahayn iyo wanaaggii maxaa kuu diida. Waxaan ku soo gebagabaynaya ilaahay ayni soo hadeeyo xaqa hayni tusdo annaguse ummadda reer Soomaaliland waxaan ilaahay waa runta sheeg, waa lix goobood waxaan ku kala tagna maahayne waa runta isku sheega.